kulanti wanaagsan daawadayaal halkan waa channelka xogaha wararka qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyaasha amniga oo maanta ku kulmay magaalada muqdisho islamar ahaantaana ka hadlay dilka ikraam tahliil haddaba taliye xijaar muxuu ka yidhi kulankii shakiga badan abuuray ee maanta ay ku yeesheen magaalada muqdisho madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed oo ka aamusay xilka qaadista uu ra-iisul wasaare rooble ku sameeyey fahd yaasiin haddaba sheekh shariif muxuu ka ogyahay dilka loo geystay ikraam tahliil madaxweynayaasha qoorqoor iyo lafta gareen oo muqdisho soo gaaray si ay u xalliyaan khilaafka soo kala dhexgalay rooble iyo farmaajo xildhibaan sheegay in la damacsan yahay qorsho xilka looga qaado ra-iisul wasaare rooble haddaba ma laga yaabaa farmaajo inuu xilka ka qaado ra-iisul wasaare rooble maxaase dhici karaa haddii farmaajo uu sidaasi sameeyo xildhibaan goodax barre oo u sheegay farmaajo in muqdisho lagu dili doono haddii dagaal uu dalka ka bilaabo qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaba halkan soo gelinno aanu ku bilownay taliyaasha ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa maanta shir gaara ku yeeshay xarunta taliska booliiska ee magaalada muqdisho shirkan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed taliyaha ciidanka xoogga dalka taliyaha ciidanka asluubta taliyaha qaybta booliiska ee gobolka banaadir iyo agaasimaha cusub ee u dhowaan nisa u soo magacaabay si kumeel gaar ah madaxweynaha uu mudduxleedkiisu dhammaaday yaasiin farey taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya cabdi xasan maxamed xijaar ayaa kulanka ka warbixiyey waxaana uu sheegay inay ka arrinsadeen ammaanka iyo sida looga gudbi karo isqabqabsiga doorashada dalka ee 2022 sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ka doodeen in ciidamada aysan ku milmi karin siyaasadda isaga oo sidoo kale ka digay wararka xanta ah ee lagu faafinayo baraha bulshada waxa uu sidoo kale sheegay inaysan aqbali doonin in wararka xanafta leh lagu faafiyo baraha bulshada taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed ayaa intaasi ku daray in soomaaliya ay leedahay cadow gudaha iyo dibidda loona baahan yahay in shacabka iyo dowladda looga wada shaqeeyo horumarka waddanka waxaana rabaa inaan u sheego ummadda soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga in dalka soomaaliya amnigiisu uu fiican yahay inaan walwal weyni jirin in muxuu ahaa meediyaha oo laga yaabo beryahan inuu nagu badan yahay aaraadooda iyo fikirkoodana xor yihiinoo waxay rabaan dhiganayaan iyo xaaladda guud ee dalku siday tahay xoogaa waxaad u malaysaa inay aada u kala duwan tahay dalku waa caadi wax dhibaato ah ma jiraan ciidamada markaanu iswareysanana ciidamadu inay ku filan yihiin inay sugaan amniga dalkan dalkaani saad ka warqabtaan cadow buu leeyahay cadowgaasoo dibadda iyo gudahaba jooga si marka ciidamadu ay isu xog dhaafsadaan sidii wax looga qaban lahaa oo isu abaabuli lahaayeen waqtigan doorashada oo laga yaabo dad badan oo cadowgaas ka mid a inay ku hamiyayaan inay ka faa'iidaysaan waqtigan doorashada ayaa saldhigga ubucdeennu ahaa inaanu takhtiiraadka ama tartiibaadka noo degsan ee aanu ku maamuli jirnay caadiga markii la ahaayaan doorashadu jirin iyo hadda xaaladdu markay marayso cadowgu muxuu damacsan yahay dibadda iyo gudahaba waxaa arrimahaas oo dhan ayaanu aada uga wada hadalay saraakiisha haddaanu nahay amniga qaranka iyagu ay gacanta ku haaya waxaad ka warqabtaan oon cidna ka cidina moogeyn in maalin walba askar wiilal iyo gabdho ah da'doodu yar tahay ay dalkan u dhintaan waad ka waraysaan inta dowlad goboleed oo aan hadda ka magacaabi karo gobolka Puntland dowlad goboleedka Puntland dowlad goboleedka Galmudug dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Jubbaland dhammaantood inay ciidamadu ka wadaan sifayn ay ka sifaynayaan cadowga si ummadda Soomaaliyeed ay ugu noolaato si xor ah oo amni ah dhalinyaro badan ayaana ku dhimata oo naftooda ku waayaan sidaa awgeed wiilasha iyo dhalinyaradaas dhibanaysa waxaa hami gelinaya oo la rabaa inay hami geliyaan waa shacab Soomaaliyeed waay shacabka Soomaaliyeed waaye in nin walba dareenka uu maskaxda ku hayo gaar ahaan
waxaan rabaa inaan ula hadlo meediyaha oo aan faa'iido badan ka helo macluumaad badan la weydiiyo oo dalka kan hadda horumarka uu gaaray meelaha uu aad ugu horumarsan yahay oo ka mid ah meediyaha inay gacan naga siiyaan in ay xaqiiqda ka gaaraan oo ogaadaan xaaladda dalkan iyo cadowga uu leeyahay iyo meeshu marayo marka sidaas ay muxuu ahaa shirkeennu ku saabsanaa waxaa kaloo jirta doorashadii baa la gelayaa dowlad goboleedyo waxaa jira aanaan weli tegin qaar goobo aanaan weli tegin oo raba in lasoo xaqiijiyo amnigooda iyo diyaargarowgooda iyo qalabkii in la geeyey iyo in kale iyaguna raba in la geeyo oo aanu rabno inaanu qaarna hadda tagnay qaarna hadda aanu u socono dhinaca kale hadalhayn badan ayaa ka dhexdhalatay kasoo dhex muuqashada shirkan yaasiin farey uu kasoo dhex muuqday kaasi oo dhowaan farmaajo si kumeelgaara ugu magacaabay xilkii laga wareejiyey fahad yaasiin sidoo kalena ah agaasimaha gobolka banaadir ee dhanka niisa yaasiin farey shirkan ayaa waxa uu qayb ka yahay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda caasimadda kuwaasi oo lagu arrinsanayo xaaladda cusub ee soo korortay madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka ahayd ee soomaaliya haatanna ah guddoomiyaha golaha midowda musharaxiinta shariif sheekh axmed oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka soomaaliya shariif ayaa shirkiisa jaraa'id uga hadlay xiisadda ka taagan villa soomaaliya kiiska ikraan tahliil iyo heshiiskii laga gaaray murankii ka taagnaa doorashada gobollada waqooyi sheekh shariif ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha muddoxuleedkiisu uu dhammaaday isaga oo ku tilmaamay arrintaasi inay tahay nasiib darro sidoo kale sheekh shariif ayaa waxa uu sheegay in dhaawacyo ay ku noqonayso rajada soomaaliyeed khilaafka soo kala dhexgalay madaxda waddanka soomaaliya guddoomiyaha golaha midowda musharaxiinta ayaa sidoo kale shaaciyey sida lagu xallin karo khilaafka u dhexeeyo labada xafiis ee ugu sarreeyo dalka waxaana uu tilmaamay in uu jiro xalka in hori loo sii wado doorashooyinka dalka ee hori heshiiska lagu gaaray dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday heshiiskii ay wada gaareen guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ugu dambeyn soo afjaray murankii taagnaa si loo wajaho doorashooyinka kuraasta labada aqal ee gobollada waqooyi isagoo ugu hambalyeeyey siyaasiyiinta ka soo jeeda somalilan heshiiska arrintaasi ay ka gaareen midowda musharaxiinta guddoomiyahooda ahna madaxweynihii hore shariif sheekh axmed ayaa codkiisa ku biiriyey in cadaalad loo helo kiiska ikraan tahliil faarax oo uu tilmaamay in hooyada dhashay ay ku garab taagan yihiin dadaalkeeda hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisadda ka dhalatay dilka ikraan tahliil faarax ay galaafatay madaxda soomaaliyeed islamar ahaantaana meel adag uu gaaray kiiskeeda islamar ahaantaana ay iskhilaafeen madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare rooble asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo ummadda soomaaliyeed meelay joogaanba maalin wanaagsan waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka iraa xaaladda dalka laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaawdo inaan u hambalyay walaalaheenna heshiiskii ay gaareen reer somalilan khiyaarta ku metasha dowladda dhexe bogaadin iyo hambalyo iyo runtii bisayl waa ugu hambalyaynaynaa waxayna dhiirigelinaysaa arrintaas geedi socodka nabadda iyo maxay ahaato qabsoomidda doorashooyinka intaas markaan ka gudbo waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo gabadheenna ahalkeedii iyo qaraabadeedii iyo dadka soomaaliyeed ikraam xaqiiqo ma hayno laakiin warka yaalla inay la dilay waxaan leenahay allah u naxariisto sabir iimaan allah inaga siiyo runtii ma astaahilin in la dilo gabar soomaaliyeed waxbaratay u soo banbaxday inay qarankeeda iyo dadkeeda u shaqayso waajib ahayd in la ilaaliyo nafteeda iyo sharafkeeda in ay ka mudato hay-addii ay ka shaqaynaysay ama cid xiriir la leh ama si kastaba inay nafteeda weyso runtii wax aad iyo aada looga xumaado waaye waana arrin runtii aan la aqbali karin aad iyo aada u foolxun muujinaysana mas-uuliyad darro aad iyo aada u weyn marka waxaan leenahay gabadhaas waa inay cadaalad heshaa waa in ma taqaanaa ciddii mas-uulka ka ahaad
لهور كان عدالة انت سبحان رواه ان سير راعيو قفك هي ادها امني واشغى يهدوس النبد هلين قفك لنا النبد مهلاي مركا ضدك الصوماليات نسيت اوغد الدنيا وكما سينين محاها تو هويا ذا قبل داسو ايضا رنتي دال بلن بحس ايضا ادي ادي امها سنتهي كما هرين واو استاكتي وانا هرين ادي ادي ونكسن وانا كوب بقادين اينا دال كاس وانا قرب تاقن وحان ربعين اوغا قدبو خلافات كل شيء هرين تاس وكاني حالة حسلوني الآن يولول ضد كسوم على سوى جهدي خلاف كسومانتا كاني هي هذه أمن قايني أيضا وهذا شقيني أيضا باهي بدن لقى بهي هذا أمن قايني أهذان حل قايو شغل بدن يهين ما دام لقو جرو حل دورش مركا دولدني ماذا وحصلوا شرعية دان شرعية لا إله لنا وقف الأركب السد أو ربكية له دولدني ماذا ماشوا وكب حيسا وحمد أجن هاي وحلا صوم مري بربر يدقال سكية هي وحلا هاي هدا أنت مرحلة أي صوم مرين هي دذلك اللي قليه هي ما أنت وحلا فيلاي كنت وحان لنا هاي نسيب دروايا خلاف ما أنت قلت حياة مدحوينها هي رويزارها وحونا قاد أني يتجبنا يا دتك الصوماليات ورجدا كقب الدولة نمد أني هرؤسي سعته هي دتك جعل صومالي أو تاجرة أو صدق كسنا الله صار لافي قرب تاجناي فيلاي صومالي دو أني متقنا عجوه دكو استاجان دولة نمد بهذو مالو البجارتو قفل بقى ودري من نبض يا شرف يا حرية يا عدالة مانتا وحي هذا مالن لو صعدو دورشو لو سو مري دباتوين فربدن كدبنا لوغو هشيه دورشدو اني دحدو مركا انتاس ني جبكاس كليا ما هي عقبت كو تهي خلاف كان وحو عقبت كو يهي قبسوميد دورشوين او كلما اي سي داهان اي سو بخي كران دباتوين عصب وكيني كرا دورشوين كو انيسان قبسومين اما او قبسومين سيدو لاغو تلقالي حلبان محمد حسن إدريس او هاتن كجر بارلمان كصومالي ايا فشلي قرشو علوس او او وضو قدوميها قولها شعبكا وحانا حلبان كان او شيغين او دونو يو ان شير دك دك او سوغو يرو حلبان ندو صوماليا حلبان إدريس او وريسي سي يي لان تافكا صومالي جي فيو ويدا ايا تلمامي ان قدوميا محمد مرسل شيخ عبد الرحمن او فريما او دريقار كم اذا حبناها قولها تاسي او كو آدن شير دك دك او يلان ايو بارلمان کا سوماليا وحا او شيغي انو ارك ايه فرهيما او قدوميها بارلمان کا مرسل او او دراي قار کا مداح اللي بان ندا او كولي ايه هاي شير دك دك او البابدا او حرينيهين ان لا يلان دونو حلبان إدريس ايا سدو کل نصيب در رکو تلمامي ان هاتن مرسل او شير سوگو يير ايو بارلمان کی تبناد يدو او كي كو بيو تبناد لغسو دورتي سغال ايه لباتن سنتر سدو هادل كو ديگي xilibaanka inkastoo si rasmi ah uusan u sheegin arrimaha ay ka hadli doonaan xilibanada uu isugu yeerayo gudoomiyaha waxaase uu sheegay in ay u muuqato inay tahay shirqo loo dhigayo ra'iisul wasaare Roble oo farmaajo uu doonayo in xilka laga qaado ra'iisul wasaare Roble farmaajo ayaa ka carooday xilka qaadistii xalayto Roble uu ku sameeyay wasiirkii amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale iyo waliba sidoo kale xilkii si kumeel gaar ah looga qaaday Fahad Yasiin labadaasi oo saaxiibo dhow yihiin waxana wararka qaar ay sheegayaan in Roble wali uu doonayo in uu xilalka ka qaado wasiirada kale ee ka agdhow madaxweyne Farmaajo wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ahna xilibaan ka tirsan golaha shacabka Cabdullaahi Goodax Barre ayaa madaxweynaha muddexileedkiisu u dhamaaday ee Farmaajo uga digay inuu dagaal ka rido dalka Soomaaliya Goodax Barre ayaa sheegay in dalka uusan ka bixi karin Farmaajo hadii uu dagaal ka dhaco magaalada Muqdisho maadaama uu xilli xasaasi ah ka shaqeynayo isku horimaad in dalka uu ka dhaco taasina waxa uu sheegay in isaga qudhiisa waa Farmaajo lagu dili karo magaalada Muqdisho waxa uu yiri hadii aad magaalada dagaal ka kiciso adiga ku talagal inaad naftaada ku weyn doonto sidoo kale waxa Goodax Barre uu ku eedeeyay in asaga uu shisheeyo u cararay halka uu ku doodo inuusan marnaba aqbalaynin in shisheeyuhu uu soo farageliyo arrimaha dalkeena
قود أحبري أي أقدام بينتي مدحوينها وحا وكبوريي إنو كوان توبو دقال هورينتا أو كوو دا مقالة دا مقدشو أو جوجيو دقالة دا سي حدي كلانا نفتيسا أو كوو أي دونو ديقنين تا قود أحبري أي أمو قطا مدي أغو أتكي دي هودو لو مريو فرماجو أو كل هوري هوسي دي دقال علوس أو كقر حي مقالة دا مقدشو عاصمة دا دلكا حيليغا أو وضو حيصد أبور دالين كرتو حيصد دقال qibaha dambe ee warkeena ayaan ku sii dhawaaneynaa xilibanad Saacadiya Haaji Yasiin oo hadal ka jeedisay kulan lagu dalbanayay in Ikraan tahliil Faarax cadaalad ay hesho ayaa waxay shaacisay in labadii sanadood ee la soo dhaafay ay gurigeedii uga go'day Farmaajo iyo Fahad Yasiin iyo kulan Jiis iyo Wadnaqabad waxay sheegtay in aysan helin ciidan difaaco isla markaana cabsi ay ka qabto Farmaajo iyo saraakiishaasi iyo sarkaalka u talinaya Niisa Fahad Yasiin gurigeeda oo ku dhex yaalla madaxtooyada kaasi oo ay ijaar ahaan u bixiso bil walba $1,500 waxay sheegtay Farmaajo iyo Fahad iyo kulan Jiis in ay heer gaareen xilbanaadii la deganaa in gaadiidkoodii gudaha ay soo galaan oo la ogaado keedana banaanka lagu celiyo xilbanaad Saacadiyo ayaa sheegtay inay aaminsan tahay Ikraan inay san dhimanin iyadoo oo sheegtay in dad badan oo sideeda la shir qoolay ay ehelkoodana aasteen meedkooda balse Ikraan ilaa iyo iminka meedkeeda aanan la soo bandhigin sidoo kale xilbanaad Saacadiyo ayaa waxay sheegtay inay aad ugu xun tahay dadka baraha bulshada ka soo leh maxaa Ikraan cadaalad lagu raadinayaa oo dadkii dhiman jiray waa ay dhiman jireen iyadoo tusaale u soo qaadatay koox afka ka soo duubtay oo shalayto iska soo horduubay iyadoo tusaale u soo qaadatay koox afka soo duubtay oo shalayto banaanbax ay sheegeen inay ku taageerayaan Farmaajo iyo Fahad Yasiin soo bandhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor iyo dhigiisa Koonfur Galbeed Cabdul Aziz Xasan Maxamed Laftagreen ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Qorqor iyo Laftagreen ayaa u tagay magaalada Muqdisho si ay uga qayb noqdaan dadaal lagu doonayo in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble labadan mas'uul ayaa qayb ka noqon doona siyaasiin uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo doonayo inay xalliyaan khilaafka ka soo dhex bilowday xilka qaadistii Fahad Yasiin ilaakii xalayto lagu sameeyay wasiirkii amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale khilaafka u dhexeeyay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa cirka isku sii shareeraya waxaana laga cabsii qabaa in arrintan ay curyaamiso doorashooyinka Soomaaliya intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa daawadayaal muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka tan intaanu dib ugu kulmi doono waxaanu haatan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.